taliyaha cusub ee taraafikada magaalada Beledweyne Maxamed Cabdi Cilmi oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa digniin u diray wadayaasha gaadiidka magaalada Beledweyne in ay qaataan sharciga lagu kala hago gaadiidka magaalada Beledweyne. Taliyuhu waxa uu sheegay in gaadiid badan ay ku soo qabteen kuwaas oo aanan haysanin sharciga gaadiidka magaalada Beledweyne. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, anigoo ah taliyaha taraafikada ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, xafiiskaygana uu ku yaallo saldhigga buliiska ee gobolka, waxaan u sheegayaa gaadiidleyda mootada laba lugaaleyda, bajaajka, baabuurta raaxada, baabuurta yaryar, niicda, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, laga soo bilaabo mooto laba lugaaley ilaa candhameedle dadweynaha degan gobolka Hiiraan, qaasaan degmada Beledweyne, inaysan lahayn wax sharci, buug lahayn, laysin lahayn, taarka lahayn, wax nidaama inaysan lahayn. Saas darteed, hoggaanka taraafikada ee magaalada Muqdisho Federaalka wuxuu u soo diray xafiis aan madax ka ahay. Xafiiskaas wuxuu ku furan yahay degmada Beledweyne, gaar ahaan saldhigga buliiska oo ku dhex furan yahay. Dadweynaha gaadiidka leh waxaan si sharaf leh, qadarin leh ugu codsanaynaa si ay sharciga u qaataan. Maalin kasta iyo habeen kasta waxaa la soo qabtaa mooto aan lahayn taargo, dadka lagu dhaco, mobeelaha lagu qaato, dadkii kala ma yaqaaniin, mid guduudan ay dhacday, mid guduudan waxay ka qaadatay, waa lagu dhib qabaa. Mootada waxaa la rabaa inay leedahay taargo si loo aqoonsado mooto taargadaas noocaas u eg, taargadaas leh ayaa waxaas iga qaadatay ama waxaas iga dardartay ama qof dardartay ama aray dardartay si loo soo qabto amniga ama taraafikada ay u soo qabatay. Magaalada Beledweyne baabuureyda dadka degan mooto ha wato oo laba lugaaley candhameedlaha lahaa waxaa la rabaa inay dhawaan geliyaan, laysin fasax laysin qaataan, laysin qaataan, buug qaataan, taarka qaataan. Hadday arrintaas oo dowladdu isla qaadatay, gobolka uu og yahay, degmada ay og tahay, saldhigga uu og yahay, intaba ay shaqadaas taraafikada ay ka qabanayso gobolka Hiiraan ay warqad aan ka haysano noo idmeen, shaqadaas oo shaqo laysla og yahay ah. Dadweynaha gobolka Hiiraan ayagu mahadsan, waxaan ka codsanaa inay baabuurtooda sharciyeystaan, dhawaan geliyaan, saldhiggii xafiiskaygii imaadaan, sharciga ay ka qaataan. Ninkii qaada waayo waa la soo qabanaa, waa la soo qasbaa. Kuwa sharciga lahayn iyo wax sharci laba ma joogaan meeshan. Waa state dad shaarga budlaan wato, dad laysin budlaan wato aa joogaan, dad laysin federaal wataan waa joogaan, laakiin waa ka dhacay. Si oon dib ugu habayno waxaasoo dhan, waxaa la wixii buuga, wixii wax lagu dawaangeli lahaa, wixii sharciyo la qaadan lahaa annaka hayno, hana la soo xiriiraan. Fadlan ha noo imaadaan, aan si fiican iskula shaqayno, gaadiidleyda annaka xukuno taraafikada. Ciddii noo imaan weyso tallaabadan oo qorsheysan waxa waa amniga, buliiska, militariga, nabadsugidda, inta ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku baxayso. Waana la soo qabanaa, waana la ganaaxaa. Ninkii qiyaarkiisu imaan waayo waana la dawaangelinaa. Si qasaba ayaa lagu soo xareynaa. Qof baryaya iyo qof oo macnaha lagu xadgudbaa ma leh, qof la dhibaateynaa ma leh. Waxaan ka codsanaa warbaahinta Soomaali weyn oo dhan, wixii gobolka Hiiraan degan oo gaadiid leh, in ay isdawaangeliyaan, sharcigana raacaan, si aan sharcigii oo aan u hagno inay nagala shaqeeyaan sharciga. Sababtoo dhibaatooyin badan aan ku qabnaa gobolka, habeen xalay, habeen korey, maalin cadday, baabuur bajaaja lagu dhacaa dadka, bajaaj kula malaan taarko. Si loo aqoonsado almiino wax lagu aqoonsado loo helo, dhibaataas iyadoo dowladda federaalka ka duulayso, iyadoo madaxa taraafikada dhibkaas ka duulayso, ayay waxay u soo dirtay xafiis dhawaangeliyo taargo iyo laysin iyo sharciga ku soo hago gobolka ayay u soo dirtay. Xafiisku wuxuu ka furan yahay saldhigga Beledweyne. Dadweynaha Soomaalida ha imaadaano oo gaadiidka iska leh hana ka dhawaangeliyaano, ha dhawaangeliyaano, laysinkii ha qaataano, taargadii ha qaataano, fasax ha qaataano, intana aniga ha u hayno. Cabdiwaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.